siyaasi Cali Axmed Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliland kana mid ah saraakiishii sarsare ee urur siyaasadeedkii gurmad oo ka mid ah ururadii la furay waqtigii uu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siraanye talada qabsaday haatanna ka mid ah golaha dhexe xisbiga mucaaradka wadani iyo xubnaha sarsare ee xisbigaasi oo in muddo ah dalka dibadiisa ku maqnaa oo maanta dalka dib ugu soo laabtay ayaa waxa uu warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha Ciqaal International Airport ee magaalada Hargeysa isagoo sheegay siyaasi Cali Axmed Cali inuu iska casilay kana baxay xisbigaasi wadani kuna biiray xisbiga muxaafadka ee Kulmiye isagoo siyaasigu ka hadlay arrimaha si arrimo kale ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa waxaan insha Allah ta'ala maanta ku dhawaaqayaa aniga oo ah Cali Axmed Cali inaan si toos ah isaga casilay xubinnimadii xisbiga wadani si rasmi ah insha Allah ta'ala ugu biiray xisbiga Kulmiye oo aan hadii la yiraahdo taageero weyn hadii la yiraahdo u soo bandhigi doono hadii aan wax ka tilmaamo waxyaabaha aan ka higsanayn xisbiga Kulmiye ama gudoomiye Muuse Biixi Cabdi waxa weeyaan in hal abuurka dhalinyarta iyo shaqo abuurka labadaba la horumariyo oo aanu ka doonayno gudoomiyaha xisbigu in uu taageero oo uu si weyn uga shaqeysiyo xeerka baarlamaanka ee lagu daryeelayo dadka waaweyn pensionkoodii in loo sugo oo xeerka u dhameystiro si halka ay dhalinyartu uga hesho shaqo abuur waxa kale oo aan tilmaamayaa Muuse Biixi waxyaabaha aan ku doortay waxa kow ka ah inuu yahay gudoomiye hadal cad oo hal cad oo ummadan u jeexi karo dariiq cad oo ay horumarka ku gaaraan waxa kale oo oran karaa Muuse Biixi waxaan ku doortay waxa ka mid ah inuu yahay gudoomiye ummadan la soo jabay oo halgankiisa dagaalka iyo kii horumarinta iyo development-ka Soomaaliland maalin aan dhinac uga bixin waxa kaloon ku taageeray Muuse inuu yahay gudoomiye Muuse Biixi Cabdi inuu yahay nin halgankii Soomaaliland door ku lahaa kana qayb qaatay xog badan ka hayo heerkii halganku soo maray iyo doorkii ay ku lahaayeen ummada reer Soomaaliland guud ahaan gaar ahaan gobolka Daadmareer iyo magaalada Haaji Saalax waxa uu tagay magaalada Haaji Saalax waxaanu soo bandhigay raggii ay wadaageen halgankii SNM oo uu hoggaaminayay ninkii ugu horeeyay ee qoriga qaatay ahaa Maxamed Cali iyo wasiirkii gaashaandhiga ee SNM oo jaamacad cilmi ah iyo daktarkii SNM oo ah Dr. Saleeman Rambo runtii waxaanu hubnaa mar hadduu dadkan taariikhdooda iyo jeeritaankooda garanayo in uu wax u qaban karo waxaan leeyahay maanta wixii ka bilaabma waxaan ka mid ahay xisbiga Kulmiye waxaan taageeraya gudoomiyaha Muuse Biixi Cabdi aniga oo ah Cali Axmed Cali Xamse Jaamac Xuseen Awowo Star TV Hargeysa